السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه يا بعد السلامة يعني ما الملك استوكل تكتم بقى قد يدي بتبقى يا وقتك استويد تعيبه بريها وين كل شاقني بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل واحد كهل دونا وحيا بها ربطة اي ودن كجرة حال ديه سا وحنا كسي افف لغانا يا مركا لغا هل يو عيد كستا ومام الحيصة وحيق غلطان waa lagu dhaliili karaa waa la sheegaya cid laakiin ka dhigta in beel arinta beelaysa ciddaas deeyadun baa soo jiidatay wixii la yiraahdo halkan maan soo fadhiisan inaan beel la hadlo inaan qolo la hadlo laakiin maanta wacyiga dalka ka jira xukuumadda talada haysa intaba waan ka hadlaya cidda laakiin istidaaxda reernimo ku difaaca waan u durbaaqaatay ilaaq dalbi iyadaa wixii halkaa laga yidhaahdaba keentay sida aynu wada ognahay xaalada dalka Soomaaliya waxay maraysaa meel aad iyo aada u jirya ayay maanta maraysaa waxay maanta maraysaa sida runta ah marka laga hadlo meel khatarteeda leh dhibaatadeeda leh burburkeeda leh arrimahaas waxaas oo dhan keenayaana waxa ay kasoo ifbaxayaan ama ay kasoo burqanayaan xukuumadda talada haysa ee Muuse Biixi maanta xukuumaddii talada haysay xaqiiqda marka laga hadlo lama odhan karo waa xukuumad Soomaaliland u haysa ama waa xukuumad beelaha Soomaaliland u sameeyihiin lama odhan karo waxay xukuumaddu caadaysatay cadaalad darro dulmi qaraabo kiil iyo iyadoo ay taasina tahay waxyaabaha horseeda burburka iyo kala yaacida cid kasta oo cabanaysa ama cid kasta oo iskaga cararta maanta lama odhan karo guuleeda waad baan ku salaamay lama odhan karo lamana dhaliili karo dhibna laguma sheegi karo sababtoo ah qofku muxuu ka dhibtoon uu jiraa ee uu ka cabanaya waa maxay waxa weeye dhibtoon ka cabanaya waxa weeye dhibtoon maanta ka cabanaya waa cudur la yiraahdo cadaalad darro iyo qabiil
waxaasoo dhan ayaa laga cabanaya. Marka qofkii cabanayay iyo kii laga cabanayay, xaq waxaa loogu leeyahay kii laga cabanayay inuu wax badan saxo ayaa xaq loogu leeyahay, inuu wax badan saxo qofkaasi xaq loogu leeyahay. Markaan fulka hadlayna weeyaan, maanta sidaynu wada ognahay xukuumadda hadda talada haysa waxaa lagaga cabanayaa cadaalad darro iyo dulmi. Markaan xaqiiqda ka hadlayno, ilaa haddana waxaa qaylo dhacaysa, waxaa beelaha ka yeeraysa, dhegaheedii uma daloolaan. Markaynu dalkii Soomaalilan ee loo soo dhibaatooday ama laga heshiiyey halgankii hore ee la qaatay Soomaalilan, markuu noqdo meel aan la isku joojinahayn, markuu noqdo meel hadba cidda talada haysaa siday doonto ugu takrifalayso, oo danaheeda gaarka ah iyo danaha beeshooda ay noqoto meel lagu fuliyo, calaykum salaam intaan ku salaama, ma noqonaysaa marka sidaa tahay meel ummadda Soomaalilan ku wada qanci karto ama beelaha Soomaalilan? Waa maya. Waxaa iska soo daba dhacay dhawaaqyo badan oo cabasho ah. Hadday dhalinyaro tahay, hadday haween tahay, hadday cuqaal tahay, hadday salaadiin tahay, intaba way iska soo daba dhacayeen. Laakiin waxaa nasiib darro ah dheg jalaq looma siinin, dheg jalaq looma siinin. Weliba wixii laga cabanayay ee baaqyadaasoo dhammi ku salaysnaayeen weli way ku sii socotaa. Cabdi, waan ku salaamayn adar, aad baan kaaga qaaday. Weli way ku sii socotaa. Xukuumad aan khajilahayn, xukuumad aan ceeb ka baqanahayn, xukuumad ku dhaqmaysa ceebtu waa sufur oo waa layska tumaa. Xukuumad ku dhaqmaysa qabyaaladu waa xaq, waa sharci, waa lagu dhaqmaa. Xukuumad ku dhaqmaysa boobku waa wax iska caadiya. Weligeen maynaan arag xukuumad shacbigeeda ay leeyihiin ruuxaa ha la hagaajiyo oo isdhagamarinaysa cimrigeen, waxaynu aragnay maaha. Haddii maanta la odhan lahaa shacbigu cabasho may soo gudbin ama waxay ka cabanayaan may sheegan, de waxuun baahan lahay. Laakiin had iyo habeenba afka shacbiga waxaa ka soo baxaya waxa weeyaan Soomaaliland la wada leeyahay in la helo oo cadaalad ku dhisan. Taasna xukuumaddii waxay ku noqotay cudur, ayay ku noqotay. Waxaa la yidhi meyd maxaa ugu dambeeyay iyo kaa la sii sido. Waxaynu ogeyn safiirka Imaaraadka u fadhiya ee lagu naanaysi jiray Baasha Morgan, siiraanyo ayaa sodogu ahaa. Waxaa taa ka sii daran inagoo kaa ka cabanaynay ayuu Muuse Biixile maanta intuu ka diba tegay ayuu isna inaan nin isaga u soo doga ayuu isna meeshii geystay. Baashana wuxuu ku yidhi bedel kiinya ayuu gooyay. Waa wax lala yaabo inankii sodogo loo ahaa hore ugu dhergay mid kalena cusubna imkaa la keenayaasna, bal cibaaradan idin ku eega iyo xishood la-aantan dalkii ka taagan, wallaahi waa wax lala yaabo, waa wax ceeba. Safiirka Kenya wuxuu ahaa nin kasoo jeeda beesha Arab ayuu ahaa. Waxay ku kaliftay inuu ninkaa uga qaado Arab.
inuu xilkii uga qaado oo baashamoorgana u geeyo oo siraayo soo dogu yahay Kenya. Muuse bixina mid isaga u soo doga u geystay Imaaraadka. Qadar yaad baan ku salaamay. Waa wax la yaabo. Bal waxay ummadda dhimi ka qaylinaysay. Ka soo reyn ma leedahay. Waa maya. Waa baraabay si waxbaaba lagu sii taray wixii laga cabanayay. Wax kalaaba lagu sii taray. Inama sadogyaaba la isku soo ciyaarsiinaya. Imika ninka safiir ku xigeenka ka ah Ethiopia, Muuse Bixi Adeer buu yahay. Ninka ciidamada diriiskooda dhanka daraaska lagu siiyeyna Adeer buu yahay. Balibta dhacdeed ku Ilaahay baan ku dhaarsheega. Bal cidda maanta markaa leh waddankaasi waa waddan loo siman yahay iyo xukuumad loo siman yahay waayo. Kii sidaa lahaa ee dulmigaas loo qaraabo kiileyba sacabka tumaya wuxuu ku leeyahay waa loo sameeyaa. Waa wax la yaabo. Marka hadday sidaa ku sii socoto Soomaaliland oo dulmigaasi uu sidaa ku sii socdo, waa cadaan waxa imanaya, burbur baa imanaya. Waxa imanaya in quri afki, waxa imanaysa in beelna beel aanay xukumin. Maanta dad badan arrintaa way ka dhagaadeegayaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa inay imaanayso xaqiiqa. Waxa aanay arrintaa imaanaysa ka dhalatay dulmigii cadaalad darrada iyo hoggaan xumada ka taagan Soomaaliland ee ay wadato xukuumaddu. Waxaan filayaa beelihii Soomaaliland imika waa quus oo way ka quusteen baaqi ay soo saaraan iyo hadal ay ku dhahdaan Muuse cadaalad ha la helo. Intaba way ka quusteen, gacmahoodiidii bay u laabteen. Waxay maanta ku hamiyayaan waddada looga wareegayo oo la iska garanayo. Haddaba waxaan leeyahay bilciddii maanta intaa yar badbaadin karaysay bal laga soo quusay gabalwakaa Muuse ninkuu soo maqlayo lama lahaa wax dulmiga nasiib. Waxa la leeyahay waddankana cadaalad ha lagu dhaqo, dalkana ha loo sinaado, manficiisa iyo maskabkiisaba, dhibtiisa iyo dheeftiisaba. Qofkii xumaan u arkaya iyo qofkii wanaag u arkayo, dad badan xumaan bay u arkaan. Haddii la yidhaahdo war dalka Soomaaliland dal loo simayo oo beelaha Soomaaliland u simayihiin oo cadaalad lagu wada dhaqmo, ha noqdo haddii la yidhaahdo, dad baa cudur u qaata. Bal qofka intaa cudur u qaadanaya muxuu rabaa? Dee wuxuu rabaa halkana inaan sodog aan ahay iige, halkana inaan adeer u hayaan kiisto, halkana aan waxaan doono ka qaato cidinayay soo eegin. Wax dhibteeda leh. Waxaan leeyahay waxa halkan ayaa ma dhagootid, iyadana aan maqlaynin dhalinyaro badan oo la xukumay wada 9 sano, 6 sano, 5 sano mirana oo uu ku jiray ninkii sheekh Iyaadan Sunni. Wuxuu xidhnaa sanad iyo barh buu xidhnaa. Waa imdo ku dhow. Sharci lama horkeenin, dalahayo siyaasadeed mu hayno intaas dadkaas meesha lagu hayay sanad bay gaadhisa, dama ahayn lahayo siyaasadeed. Maanta kiiska lagu qaaday maxaa markaa hore loogu qaaday waayo? Markaa hore maxaa loogu qaaday waayo? Waxaan leeyahay waxyaabahaas maaha waxyaabo la qaadan karayo. Wax ka xun baa dalka ka dhaca. Maalin walba waxaan ku dhahaa Maxamed Cumar oo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda xilligii siiraayay hore,
maalin walba muqdisho ka imanaya madaxtooyada lagu soo dhoweynaya. Halkan ina Cumar Carte Qaali baa maalin walba Hargeysa imanaya. Maxaa markaa kuwaa dhibta loo ay wadan loo arki waayey? Maxaa loo arkay tan? Waxaa Hargeysa dhexdeeda ka socda baasaboorradii Soomaaliya in Hargeysa lagu dhex bixinayo. Qaranna waynu sheeganaynaa ka madax bannaan Soomaaliya. Musabbiix muxuu kaas sharcigu maanu qaban, mise waa inaan reer samataro oo adeer wiyo sharcigu ma qabto oo isagaaba kontaraadka u ogolaado soo saxeexay. Dhibteeda leedahay xadhiguna wax faa'iido ah uu u dhalaa ma jirto. Waa dhib sii kordhaysa, waa ficil la sii buunbuulinayo. Haduu Musabbiix maanta u haysta in xadhig cid ku baqato, cid xadhig kuma baqato. Xadhiguna maanta dadku unbuu sii kiciyaa, xukuumadna wuu ridaa xadhigga badan. Marka waxaan leeyahay dadka aada u sii xidhxidh, dadka aada u sii xidhxidh, cadaalad darro badanna dadka ku sii xukun, xaqay tegiye. Marka waxa weeyaan waxyaabo badan oo sidaas oo dulmiya ayaa ummadii beelihii Soomaaliland ay arkayaan. Waxay noqotay hadba beesha talada haysa in ay sharciga ku tumato, in sharciga loo jabiyo, in sharcigu aanu qabanayn ayaa muuqata. Markaa maxay noqonaysaa? Ma beelba hadba intay talada dalka qabatay ayay beelihii kale dulmi, barna ay xidhxidhi, barna ay shaqada ka eriyi, oo sida doonto ay ula dhaqmi. Taasina wax sii soconaya maaha, wax la qaadan karayana maaha. Cabdirasaaq aad baan ku salaamay. Waxaa maanta muuqata haddaan abaare Axmed Dhagax oo ama 1980 degmada Axmed Dhagax 1980 14 qof ayaa laga xukumay. Markay sanad xidhnaayeen baa la xukumay. De haddii dambicad lagu hayo sanadkaasba maxkamadda la keeni lahaa oo la xukumi lahaa. Laakiin imika waxaa u muuqata kiisas loo soo maleegay ina ay tahay ayaa cad, kiisas loo soo maleeyay ayaa cad inay muuqato. Waxaan leeyahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre 14 qof oo beesha Axmed Dhagax ka soo jeeda ama Carab de xukun iskagamay ridin. Laakiin maanta waxaa muuqata in la isku baryooriyo cidda hadda talada haysa ay sida doonto u dhaqmayso ayaa maanta muuqata oo caddaana. Markaan xaqiiqda ka hadlay, maanta waxaan hubaa beel kasta oo Soomaalilana 80% inay maanta u diyaar tahay wax kasta oo ay ku helayaan Soomaalilan loo siman yahay. Haddii qori afki noqoto maanta dadku waa u diyaar. Halkaana waxaa gaadhsiiyey maamul xumada iyo musuqmaasuqa iyo qabyaaladda ay ummaddii kula kacday xukuumadda talada haysa. Ayaa cadaana. Waxaan leeyahay marka xaqiiqda laga hadlayo, qofka maanta iskaga cararay Soomaaliland la waan badbaadinaya sida caaro kale, iyo qofka dulmiga dugsanaya aniga kaa ka cararay la waan badbaadinayaaba ay kala qiimo badan.
maanta wiji kale oo Soomaaliland lagu badbaadin kara ma jiro, waayo muuse labada dhagood buu fulaystay, cid qabataana ma jirto. Kuwii xidhaha u ahaana waxay ku garab taagan yihiin dulmigii iyo cadaalad darradii ayay ku garab taagan yihiin. Waxaan leeyahay bal maanta xaqiiqda marka laga hadlo beel keliya oo maanta le war wax xaaraanna si ama wax dulmina sidee ma jirto, laakiin maanta beel waliba waxay leedahay cadaalad ban rabaa. Bal cidda maanta le kaale cadaalad ban rabaa baa qaldan. Miyaanahay wax bareera oo indiskrida haddii ay Muuse Biixi xukuumadiisa u dhadhami leedahay dalkan loo sinaado oo cadaalad beelaha Soomaaliland beel walba hayr oo beel walba waxay xaq iyo xuquuq u lahayd hayr, madaxweynaba ahawo halkaa fuushina woo, bal intaas ruuxa laga helo balinka diida leh ee dhagaha ka furaystay Soomaaliland misaga duminaya mise ka cadaalad doonkaabaa duminaya, isaga ayaa Soomaaliland gacantiisa ku duminaya. Wakaate maalinba marna inay raadi ruuxa kontaraas siinaya marna magacaabayo in isaga sodog u ah oo inagoo Morgan ka cabiraynayo lahay siiraay u sodoga ayuusna maanta geeyay mid kale oo sodog u ah, ba wax laga xishoodo laga yaxyixo waa dhaqan xumo, waa qabyaalad xun oo ureysa oo cadaana weliba. Marka inamaa isku soo dogtiin isku bedbedelaysaan mid Arabana aad tiraahdaan xilka ha looga qaado ka arameel isug Soomaaliland ahayn dulmi meer ahayn iyo cadaalad darro, waa dulmi iyo cadaalad darro sideedii u taala. Dee hala xisaabtamo nin aan markii hore waxbaba hayn marka laga imkana ha laga sii qaado, dee dhibteeday leedahay. 20 digreeto ayay beesha Muuse haysataa, beesha Carabna waxay haystaa 6 digreeto, 6dii baa mid laga sii qaaday. Marka halkayna u simanahay, halkay loo siman yahay cadaaladdaad Muuse umadda ku maamulaysa waa tee, xaaraan baad ku maamulaysaa umadda Soomaaliland. Umadda Soomaaliland waxaad noqotay burburkii labaad ee u geysita ayaa maanta noqotay, waa wax taariikhda ku geli doona. Waxaa jira intaas Muuse Biixi mujaahid ka hadh Muuse Biixi waxaa laga hadhaya marka cadaalad laga helo, xumaan bay naadeen laga dooni maayo cadaalad wadanka ku maamul baa lagu taaglayaa. Intaas saddeeqila waxaan leeyahay maanta bal markuu Soomaaliland ay badan ka cabanayso lahayd siiraan iyo nabada sodog oo ahaabu xilal u dhiibay oo dhaqan xumay ahayd ayuu Muusena maanta mid kaloo sodogiyo uu sii dhiibay. Bal Ilaahay baan kuu dhaariya wax laga xishoodo laga xumaado meel ahay subxaan wallaahi waa wax lala yaabo, waa wax laga khajilo, waa dhaqan in qoyska hadba madaxtooyada haysta ay wax haystee doonaan lagu takrifalaan, waa wax lala yaabo. Muuse Biixi miyaan ummadda kale ee dalka lale arkahayn, ummaddu leeyahay madaxweyne aanu ahayn miyaanu arkahayn, madaxweynadee laguma noqdo reerkayagan u qaraaba kiilaya, aniguna waxaan doonaan qaadanayaa dadka kalena madaxweynaan waxay wax kaa soconaya dee Muuse maaha. Hadday 100,000 oo danbe ku dhimanayso arrintaas waa laga halgamaya waana laga dagaalamayaa weliba. Haddii ay ku deeqi weydid cadaalad ha la helo, haddii ay ku deeqi weydid Muuse beelaha Soomaaliland ha loo sinaado wadanka, haddii ay ku deeq weyday jooji qaraabakiilka, haddii ay ku deeq weyday jooji eexda,
هدي كتير ويدي بيلها سومالان هاوسنا حكومة طلال حيصة روح دوني ساكن هو محمد كنت اسكتي قويدي دي واحد دوني ساوا وحان ما انت اللي جاي لهي واحد دوني سار هير كي جنا وانو قرابة كيليا انا وانو طلق السيد عن طولان بوبيا صماها وحان لا يا حي ان ما انت تصوح كاس قريب ما واللي بقى عقل يجي يسويها كل شيء عد وحيي كرتان ما تشتري شيء لا يراه وقفك تهاجي انت حلا هيد او قبل هيد او مطر اورن هيد دول ميجي كده انا تاسا كده على حسن يعني واحد واحد يستاهل يقول افكي ما وطن قبل واحد يستاهل يوم طبعا روح الله يا حلا يا حي حد بيقول افي ما انت عندكم ما هي سكرته بقول لال تانجي بقى اللي يقولوا هاري شري اكي شقنا شق ما يلماني نوي ولا نولي حي وناك وطن كائن لغو معمول بيليه سومال لان اسلام كرين واعي برنا دول مجيب وتاجر بنوا دول مديد وحنا قلنا سائن وكير صور غير كو حرف إنه كير هون شير كو حرف لأن يي تالكي يني يهودي نقطه أنا أقول واحد أيام السنة هنا بدأ سومالان إنه يروح أكيستين كحران تحي ظلمي طونهما وحو حيستا إنه أودت كي يطلق بكو حيستا وأنا عدو توقنا ورن كريم وحنا سمين كريم تدكو تشيل كمتران سلسلتنا عقاها كاما حيدنا بقول تباط أو أيو بربورين كرام بيقانان marka maanta hadii wanaag laga waayay si Soomaaliland waxaad noqon doontaa ninka u horseeda burbur ayaad noqon doontaa horena waad ugu horseeday 1994 maantana mid aad u horseedaysa ayay noqonaysaa yani maalin walba waxaan arkaa boqolaal dhalinyaro ah oo maanta meel ay u tahriibaan ahayn oo tahriib iska xiratay oo jaamacada ka soo wada baxay oo inamadii la midka ahaa reernimo lagaga qaatay oo iyagina muraaradilaa halka gidaarada la taagan oo maanta mid waliba u diyaar yahay inuu halganka soo galo dib xoreynta ee barta caara ka soo bilaabo waa xaqiiqda marka laga hadlo waa la qulqulayaa waa la tegaya dadku xadka kuma xidhna GPRS-na dhakada kama saarna aan waxaan maanta uga digayaa xukuumadda Soomaaliland ee Muuse Biixi war waxaad noqon doontaa mid ka faa'iideysan waayo waqtigu haystay ayaad berri toola noqon doontaa haddaad maanta ka faa'iideysan weydo haddaad maanta dalka cadaalad darro kusoo celin weydo hataa dulmiga iyo exdi qaraabi kilka aad ka waantoobi weydo waxa ku hor iman doonta maalin aad ka qoomamoon doonto waxa iman doonta maalin aan cadaalad darradaasi shaqeynahay waxa iman doonta maalin dulmigaasi hooseyn doono maanta beelaha Soomaalina ficilkoodu wuxuu marayaa maanta 900 ama nabadgelyo ha ku burburto ama balaayo ha ka dhacdo ama bilaal ha ka eedaamay taagan yihiin ee marun dulmiga iyo cadaalad darradaas dalka hogaaminaysa aan iska dulqaadno oo maanta sagxadda ha laga soo wada bilaabaa dadka bedelkiisu taagan yihiin maxaa kalifay dadku inay halkaa istaagaan oo quusta intaa la ku dhacdo
waxa keenay marka ay sanado dhan dhawaaqayeen ee intaasoo baaq ay soo saarayeen ee intaba ay lahaayeen ha la helo cadaalad. Waxaan ku yidhi dhagaha laga furaystay ee weliba dulmigii iyo cadaalad darradii uu la sii wado. Ta waxa ay dadkii ku qanceen halkani inaanay ahayn maanta wax ay eegan karaan, wax ay eegan karaan inaanay maanta ahayn ayaa u cad. ayaa naadir waa ku salaamay, waan kaa qaaday, waan kaa qaaday. Bal markaa maanta qof kale Soomaaliland waa la wada leeyahay, bal maanta waxaanu eegna noo sheeg oonu qanci ma haysid waxaad lagu qanciso. Cadaalad laguma hayo, sinaan laguma hayo, maxaad igu qancinaysaa? Ummadda cadaalad baa deeqdee, mise marka aa hanti aad boobto, marka aada xilkii ummadda keligaa qaadato, marka aada beeshiina ku taxdo, ma inaan sacabka ku tumo unbaad weligaa jeclaan? Maya, taasi way soo dhammaatay. Maanta sacab la tumaya ma jirto, waa xisaab baa socota. Ama waa dal la wada yeelan doono, ama dal sarxadda laga soo wada bilaabi doono. Taasaa imanaysa. Soomaalidu waxaa tidhaahdaa marka naftu halka soo gaadho toobada lama aqbalo. War musabbixi waxaan leeyahay, war intaanay Soomaaliland wada caaro noqonin ee naftu aanay halkaa kusoo gaadhin dib uga noqo, bal maanta ha laga aqbalay. Dee caqli ku siinaya dib u noqo, inaanu kugu jirin waan ku aqaanaaba. Oo maanta nin caqli qabanayo caqligiisu siinayo war ummaddu waa tan wada kacsane. U garsoor, u xaqsoor, caqligaasi inaanu kugu jirin waan ogahay. Xilahaagana inaanu ku jirin waan ogahay. Laakiin waxaan hubaa inaad xumaanta wax ku qaadato, ood markaad aragto xumaan dhacday iyo kulaylka markaad aragto, markaasaad ilaaha hoos soo laabta. Te maxaa wadanka laga suga? Morganna waan bedelay, morganna waan keeno, muuse bixi caawa maanta maraya. Morgan kaloo cusub oo wax lala yaabo. De ku jiri mayna uun meesha wadanka Morgano iyo qoysas isku qaraaba kiilo, de wax la eegan kara maaha. Wax la eegan kara maaha. Raggii wadanka soo wada halgamaya meelaha ba iska wada joogaan, wax camalana ma hayaan badankoodu. Indhihii hoggaanka talada haya, indhihii way qaban leeyihiin indhahoodii mujaahidiinta cidlada iskaga baqteysa ee beelaha kale kasoo jeeda, waa la arki leeyahay, waana la maqli leeyahay. Yacni wadankii waxaa laga dhigtay meel cid gaari leedahay oo aan cidna loo joojin, cidna dan laga galahayn bay noqota. Waa xaqiiqtaas. Marka waxaan leeyahay, dee ma noqonayso Soomaaliland qoys leeyahay intii in leeg ha kusoo dhimato ama in kasii badan ha kusoo dhimato, ilaa inta la helayo Soomaaliland la wada leeyahay waa la isku bareeriya. Yacni cadaalad darro weligeed ku haysa oo aada dugsato waxaa ka qiimo badan boqol kun ha kaaga dhimatee mid aad ku hesho quri afki ayaa ka qiimo badan. Marka waxaan leeyahay, intii hore soo dhimatayna inay cadaalad hesho ayay wadankan u timid.
ay ugu soo halkatay inay naftooda huraan inta ka dambaysaana ay cadaalad ku noolaato ayay naftoodii u soo hurayeen oo intaasoo kun oo qof ugu soo dhinteen. Markii hargeysa ay dhaceerkii la soo geliyey iyo burcaa iyo lama dhowrahayn hantidii taalay iyo wixii shacbigu ku haystay, midna lama dhowrahayn. Waxaasoo dhan waxaa looga dhaqaaqay cadaalad darradaas uun horta bal in laga baxo. Haddaba maanta wixii soo burburay iyo wixii loo soo dhintay hadduu uu dhaxalkeedii noqday cadaalad darro, maantana waa inay intii in leeg ha usoo dhimato ayaa ka sharaf badan cadaalad darro aad dugsato iyo dulmi. Waa xaqiiqtaas. Qolo waxba layskuguma noqdo, layskuguma aha. Wargaalka haddaad cadaalad ka hesho isku reertii, burbur kasta oo dal ku yimaadaana wuxuu ka dhacaa cadaalad darro iyo dulmi. Haddii dulmi meeshii lagu dhaqmay oo laga dhigtay wax sharciya, wax isku qolo la yidhaa iyo wax isku reer la yidhaa midna ma jirayo, iyo wax meesha yaala oo walaalnimo ama jaarnimi. Walaalnimada lagu sheegaa waxa weeyaan cun iyo cun baa cuntada laysku yidhaahdaa, walaalaha dhabta ah cun iyo cun bay ku fiican tahay. Laakiin anu aan wado cun aadna igu agaajo sacabnayto, walaalnimo maaha. Mukhtaar caaqil sare aad baa jiif ku salaamay. Marka waxaan leeyahay cid maanta dulmi doonaysa waxaa cid qaylinaysa inaanan ku jirin baa jeclahay. Maanta waxa kaliya aan rabnaa oo ummadda dhan deeqa waa cadaalad iyo sinaan. Haddii taa la helo, qolo qolo diidanayba ma jirto, cid si hogaan diidanayba ma jirayso. Haddaad doonaysa sacabka lagu wada tumo, ummadda cadaalada ha kaa hesho, markaasa sacabka lagu tumayaa oo madaxweyne lagu wada aqoonsanaya. Laba morganinka maanta isku bedelay. Beeshii arabar markii horeba waxba haynin, lix digreeta haysay, yidhi kaana kasii qaada oo baashamoorkan oo hantidii ummadaba cunay uga qaaday nin araba booski. Maaha wax laga karo, wax loo dulqaadanayana maaha. Cadaaladiisina taasi noqoto inuu baashamoorkana ninkii araba safiirkiina uga qaado imaaraadkana geysta isaga sodogii musabix sodogii geysto. Wallahi waa wax lala yaabo. Marka meesha inta horta cadaalad tahay ma jirto. Dulmi iyo cadaalad darro aynu dugsano waxaa ka qurux badan wax walba ha loo soo maro ee cadaalad sidaad ku heli lahayd, sidaad ku heli lahayd loo siman yahay. Taasaa sax. Haddii musabbixi maanta xirihiisi ay dulmiga sacabka ugu tumayaan oo ay walaaltinimadii garan waayeen iyagina, oo ay odhan waayeen muuse waarta ummadan Soomaaliland waa dadka iyaga aan walaal ahayn dulmiga ka daatay odhan kari waayeen, walaalnimadaa la bari doonaa iyaguna waxay tahay, oo markay bahashu qaraaraatay ogaan doonaan walaalnimadu waxay tahay, maalin aan qiimeyn doonaan baa imanaysa. Haddii maanta qiime waayeen, waxaan leeyahay kulley saacade kadibna waan isku soo noqonaynaa. Mukhtaarow caaqil, caawa soo diyaar garow, in yar kadib waan soo gelaya. Mukhtaar yarka halgamaya iyo intaa kale ee dulmidiidka aba waa inoo hadhow, waa laysa soo qabanayaa. Waa idinkaa dhammaanta waxaan isku salaamayaa salaanta salaam ku salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.